wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Jubbaland ayaa soo saartay amar lagu joojinayo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo, taasoo saameyn xoogan ku leh badqabka deegaanka. Kulankan looga hadlayay joojinta bacaha fudud ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubbaland, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, وزير كوحيينكا وزارة عدالة جوبالان مامولة دقمدة كسمايو يكن قبل كجوبادة خوصي وزارة حياة دمان غنع استادة يشعب كجوبالان كور جليسي إنان لسود جين كرين لغانا غنع سن كرين باعها ديكريتو اي سو سارتي وزارة ديگان كي يزبدل كعملة دولة جوبالان ايا وحا ورباهين تاو آخرية اغا سماها قود وزارة ديگان كي يزبدل كعملة دولة جوبالان لغب اللابو مانتا او اي تاريخ دو تحي كوي تبانكا بيش كوي تبانات لبكون لباتاني أفر سو ساريستا سو دجينتا قيبينتا استعمالكا باعها فضوط إيهال كمر لإستعماله وحاجة بيهام باللغة ممنوعي قدها حدودها جبلان دمان غنع سيادة إيهاي أدها وحاسي دقدق أهلوغة ربا إني جوجيان استعمالكا إيبينتا باعها سي وحالفريا دمان دقموينكا إيه قبولاد جبلان إني حير كان دقنجل في سجعان وين تجيستان حير كان وحوك الله ممنوع يا إن بعد اللي جسوا قليو حدودة الدولة جبلان أي لو ذاتو ودمد الدرس كأه لأن عصية ذا يددوينها وحال فريا إن يسيد دق دق أه واستعمالان بدل كوارا سيدا بعاها دبلو استعمالي كرو بعاها اللي جسم أيو والحاها دبيعي أه يكو ديغان كأرون وحال سين دونا تاغيرو يهاجتان كسابسان استعمال كبدل كان si loo hubiyo dhaqangal ka xeerkan iyo awaamirtan degdeg si degdeg ah. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay si degdeg ah u dhisi doontaa guddi gaar ah oo u xil saaran xaqiijinta fulinta amarkan. Guddigani wuxuu kormeer joogto ah ku samayn doonaa dhammaan qaybaha ganacsiyada iyo gobollada Jubbaland si loo hubiyo in aan la jebinin xeerkan. Wasaaradda waxay si degdeg ah u bilaabi doontaa olole ballaaran oo dadweynaha loogu wacyigelinayo muhiimadda ay leedahay joojinta bacaha halka mar la isticmaalo iyo sidii loo taageeri lahaa beddelka waara. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan bulshada, ganacsiyada iyo hay'adaha ay si firfircoon uga qayb qaataan ololahani. Ciddii isku dayda inay ka hortimaado hirgelinta awaamirtan tallaabo sharciyeed oo degdeg ah ayaa laga qaadi doonaa. mana jiri doonto wax marmarsiiye ah oo ku saabsan ku xadgudubka xeerkan iyo awaamirtan. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kale ee dowladda waxay xaqiijin doontaa fulin buuxda xeerkan. Sidoo kale qof kasta ama ganacsi kasta oo lagu helo inuu jabiyey amarkan wuxuu wajihi doonaa ciqaabo oo ay ku jiraan ganaaxyo, joojinta ruqsadaha ganacsiga ama tallaabooyin kale oo sharciyeed sida ku qeexan xeerka ilaalinta deegaanka. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Jubbaland ayaa dhankooda sheegay ka wasaarad ahaan inay dhaqan gelinayaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland. Anoo sheegay wasiirka deegaanka, annaga kana ka ganacsi ahaan iyo rugta ganacsigaba arrintaa runtii ayaamahan baa xaween waxaa lagu jiray dhiirigelin iyo wacyigelin iyo inaan arrintan bal sida suurtagal ay ku noqon lahayd waad la socotaan bacyaha dhibka ay nagu hayaan annaga maaheen meel walba dhibka ku hayaan marka muhiimadda waxaa weeye waxaa waajib naga saaran inaan badbaadino deegaankeenna badqabka bulshadeenna caafimaadkooda inaan ku dhiirigelno ama aan xoog saarno inaan arrintaas ka dhabayno muddo soo jiitamaysay maanta ba ilaahay qadaray in arrintaas aan ka fariisano waanu ku guuleysan doonaa bacyaha sidaa la socotaan dhib weynaan ugu hayaa xoolaheen ayaa daaqa waxaa la leeyahay kawaanka haddaad tagtid xoolihii la qalabo waxaanu 5 xabo 6 xabo ayaa caloosha laga soo saara waa aafo mise waa musiibo muddaan akhrinaynay muddaan daba ordaynay muddaan isweydiinaynay doodo fara badan baan sameynay doodihii kadib waxaa ka soo baxay in xeerkii deegaanka la ansixiyo kadibna la ansixiyo xeer nidaamiyihii maxaa tiraa joojinta bacda intaa kadib
وزارة الديجانكا وحن معتر هذا أن أشجعنا إن قيبها كل الدوانة وولها شقادة كله إن هالمال اللي سووه كانوا كد من الروح والبن الله دقيستو هدي واحد من يهين نقاب كله قاري لها ماشي أن أسعنا إلى السويديو هدي نقصور لما تنا كد من أن معتر قدان قان ولا قادن مركز إذا سلال لقيت وزارة جناسي جاي ورشدا وحن أدرنا إن جناسة تدا قيل ذكو ودوح كإيماني سوى جناسة تدا gan asatada in lala shiro iyadoo ay jirto dhibaatooyinka bacaha hadana waxaa jira dhowr warshadood oo haraadiga bacaha ka sameeya waxyaabo kala duwan sida dhagaxanta lagu dhiso wadooyinka ay loo yaqaan interlock oo qayb ka qaatay bilicda iyo muqaalka wadooyinka balse qashinka ka dhashay adeegsiga badan ee bacaha fudud ayaa dhibaato badan ku haya nadaafada guud ee deegaanka nolosha dadka iyo xoolaha oo mararka qaar cunaa kadibna ay dhibaato ka soo gaarto cunista bacaha. كمال محمد أحمد جبلان تي في مقالة كسمايو.